waxa muddooyinkii ugu dambeeyay soo shacbaxay ay mooshin in badan soo jiitamay kaasi oo ay wadeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Baki ayna doonayeen inay xilka kaga qaadaan maayirka degmada Baki iyo ku xigeenkiisa. Barasabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleeman Ramaax waxa uu soo kowaan babaxay degmada Baki oo guud ahaan muddooyinkii ugu dambeeyey uu hadhay khilaaf baahsani oo u kala dhexeeyey maamulka degmada Baki iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Fadhi ay yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Baki kaasi oo xilka lagaga qaadayay maamulka degmada Baki ayaa guud ahaan basaaka ka qabsoomi waayay xarunta dowladda hoose ee degmada Baki. Maamulka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleeman Ramaax ayaa kormeer ku soo maray goobaha waxbarashada, sidoo kalena waxa uu kulan la qaatay dadweynaha ku dhaqan degmada Baki ee xildhibaanada golaha deegaanka Baki. Guddoomiyaha degmada Baki Maxamed Axmed Caateeye waxa uu ka waramay horumarka ay ku tallaabsatay degmada Baki iyo waxyaabaha u qabsoomay. Barasabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleeman Ramaax oo isaguna dhankiisa ka hadlay ayaa wuxuu sheegay inuu wax badan la qaban doono dadweynaha ku dhaqan degmada Baki iyo guud ahaanba maamulka Baki. Xaaladda caafimaadka xaggooda ayuu u hakaday, laakiin waxa weeyaan ambalaaskina foorum u yaallaan waana la keenaya. Sidaa darteed kumaanaanta la gelay inaanu dadbad sudha ugu horeysa akrinay inaanu hawsha ka bilownaan odayaasha ka bilownaa baan runtii doonayey, hase yeeshee dadweynaha isu soo baxay ee u soo baxay inay la soo dhoweeyaan ayay noqotay inaanu la hadalno. Marka runtii hawsheedii waanu bilaabanaynaa, waana idin salaamayaa. Isku soo wada duubo lama garanayo halka uu salka dhigi doonaa mooshinka xildhibaanada Baki ay wadeen ee waqtiga badan soo jiitamay, kaasi oo horeyna ugu fashilmeen inay xildhibaanadu ay xilka ka qaadaan maamulka degmada Baki. Axmed Diriye Ciltire, Telefishinka iyo Idaacadda SBC, magaalada Buurama.